أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دواد واراركي ودن بيه أعلن سيدة ميديا حق حساسية الرئيس الوزارة سوماريا محمد حسين روبلي أيا حيل كقاريس كسميه تليا نبسوغي دا نسا فهد ياسين سيدة واراركي ودن بيه شيغيان وحان الله هايستا لمشاد إكران تحليل وارارك قار أيا شيغيا إن سي هوسه وركانه أصاب بحي إسلام مركاسين ساعدا سو سعود الله فيليو إن موقال أهان لو سو تبيو سلمد أهي وحاجر إسكو دعاد أوين أو دحي الرئيس الوزارة روبلي مرسل إيا فرماج أو دناعه سيدو كلم موقال لفيليو إن أصاب بحو أيال لشيغيا إن سي وين لوغو بهدي لي كولان جيس مريحان أو سي هوسه وشاقيني حفيز كي هورن لوغو عيريي إنسا إسلام مركاسين إمن كتلاب حوغن أيو قاديا رئيس الوزارة محمد حسين روبلي سيكستبها أهاتي ورباهي نذاقار أيا سود تبينيا إن حلكي لغا قاديها سأهاتي ميسك لغو هايو إسلام مركاسينا أباهان تهي كليه إن أو رئيس الوزارة روبلي سوشاعيو ديب أيا كسو قدبين دونا وحي حلكاسي كسوبحا دينا عكالة تليا هيدا نبط سوغيدا إيا سردون كقرنك سوماليا فهد ياسين أو مقدشة ديبغو صولابتي أيا تجوابي أمركي رئيس الوزارة سوماليا أو غد البضي واربيحن كسابسان كيس كيكران تهليل أفرتني سديد ساعدود روبلا يا دورات شيغا إنو سنكو قنعين شيغا شادا نيسا إيه إن الشباب هيد ديلين إكران تهليل أو إهيد كبر كتير سنة هيدا نيسا وحونا دالبضي إن أفرتني سديد ساعدود هودا مدحدا نيسا كسو قد بيسو واربيحن دمايستيلان أو لغو قنع ورقد او فهد ياسين او ديري روبلا او اي هشه ورباهين تا ايو دالبضي إلا فريسيو قدiga أمنiga قران كاسي او وربيحين او سيو ارين تاني غولها وحا كجرا مدح وينها وقتي كداعي محمد عبدالله فرماجو رئيس الوزارة روبلا تليا شعيد مدى وزيرة أمنiga إيقا شانديق إيقودها سيدو كلام مدح دا مامول قبلي دي دا قار فهد ايا ورقد او ديري رئيس الوزارة روبلا كو يري أنغو فلينينا أمر كاغا مان كانكو هاينا حساسية دا كيس كسرقال إكران تهليل او نقضي مدهير قران اه gudana ina waajibka naga saaran amniga qaranka fahamsana in dacdadan ay si toos ah iyo si dadban u qusayso xafiisyo iyo hay'ado kala duwan oo dawladda ka wada tirsan xaqna u leh inay ogaadaan xaqiiqda dacdadan iyo xogta ay xambaarsan tahay warbixintan aad naga dalbatay ayaan waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa in aan warbixintan ka horjeedino golaha amniga qaranka oo wada dhan oo ay xubno ka yihiin hay'adaha iyo xafiisyada arintan qusayso hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka waxay codsi rasmi ah u dirtay madaxweynaha inuu fursad noo siiyo qabsoomidda shirka golaha amniga qaranka maadaama uu yahay gudoomiyaha golaha amniga qaranka iyo taliyaha ciidamada qalabka sida ayuu yiri Fahad Yaasin oo marmarsi xog la soo bandhigay ma cadda sababta Fahad u diiday inuu warbixinta siiyo Roble waxaase suuragal ahay inay tahay qorsho uu xubnaha kale ee gudiga amniga qaranka kaga raadinayo taageero iyo inay ku qancaan warbixintaasi taasi oo gees u riixi karta Ra'iisul Wasaare Roble la taliyihii hore ee amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa arintani ku macneeyay ila meereyso cusub oo uu Fahad ku doonayo inuu khilaaf ugu dhex abuuro dawladda Soomaaliya dhinaca kale musharrax Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo saddex macno ka bixiyay warqadda uu Fahad Yaasin u diray Ra'iisul Wasaare Roble hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ayaa qoraal uu soo saaray aad ugu naqdiyay codsigii agaasimaha Nisa Fahad Yaasin uu u diray Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu yiri qoraalka uu soo qoray Fahad Yaasin farmaajana la og yahay nuxur sharci iyo mid dawladeed midkoodba ma ahan ayuu yiri koox xaqiraad iyo xagal daacin lagu sameeyay go'aankii Ra'iisul Wasaare Roble laba waa farsamo kale oo awoodda dib loogu celinayo farmaajo oo mudaxleedkiisi sharciga ahaa dhammaaday mas-uuliyadda amniga dalkana meel fagaaro ah Ra'iisul Wasaaraha kula wareejiyey saddex golo amni qaran meel iskuma sheego shirna sanado isuguma imaan xogta la siiyey Maxamed Mursal oo aan golaha amniga ka tirsanayn waa hanjabaad loo jeediyey Ra'iisul Wasaare Roble haddaba maxaa Ra'iisul Wasaare Roble la gudboon ayuu yiri kow maadaama uu Fahad Yaasin amarkiisa diiday si toos ahna isku dhiriiriyey waa in uu tilaabtii uu qaadi lahaa la sugin inta ka dhiman 48 saac laba in dhammaan dadkii kiiska ku lugta lahaa tilaabo laga qaado lana xanibo ayuu yiri saddex inuu magacaabo guddi khibrad u leh oo ka madax bannaan hay'adaha isla markaasina kiiskaasi soo baara shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan gaar ahaan kuwa Muqdisho waa in aan xaqa ku garab istaagnaa Ra'iisul Wasaare Roble kana hortagnaa rajiimka fidna huriska ahi ee gabalkiisu sii dhacayo ayuu yiri musharrax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xildhibaane ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo weerar xoogan lagu qaaday isla markaasina dhaawacay yihiin
aan ku horay wararka laga helay magaalada Jowhare ee caasimadda maamulka Hirshabeelle waxay sheegayaan in weerar lagu qaaday guri ku sugnayeen xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle sida aan xogta ku helnay weerarkaasi waxa loo adeegsaday bomb gacmeed waxaana ku dhaawacmay saddex xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle isla markaasina waxa loo aaneynaya dilkii loo geystay igraanta halil dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in markii guriga lagu tuuray bombka kadib la maqlay rasaas aad u xoogan daqiiqada socotay taasi oo loo malaynayo in ilaalada xildhibaanada iyo dadkii soo weeraray halkaasi ku dhexmareen xaafadda lagu weeraray xildhibaanada ee ka tirsan xaafadaha magaalada Jowhar waxaa aad u degan musharaxiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle waana mid aad loo ilaaliyo ammaankeeda sida ay sheegeen dadka deegaanka ahi xildhibaanada dhaawaca soo gaaray ayaa loo qaaday isbitaalka guud ee magaalada Jowhar wararka qaar ayaa sheegaya in xaaladooda caafimaad ay iminka soo hagaagaysa dhinaca kale magaalada Jowhar gaar ahaan xaafadaha hanti wadaag waxaa saaka ka socday howlgallo ciidamada amniga ay samaynayaan tiro dad ah oo u badan dhalinyaro ayaa la sheegay in ciidamada amniga guryaha ay kala soo baxeen iyagoo ku tuhmaya weerarkii ka dhacay halkaasi runtii maalmahan waa kala maqnayn wax kale laguma kala maqnayn waxay ahayd dardargelinta doorashooyinka iyo habraacidoodii maaliyadda qondada haweenka iyo dhammaan waxyaabihii soo hoos tagay saad la socotaan 17 September ayaa dhammaanteen ku taagannahay doorashadana ay ku taagan tahay wax kastana waxay ku caddaayeen 17 September oo muddo dheer loo soo maray sidii doorasho dalkan uu gali lahaa haddii ahaan lahayd mid toos ah iyo mid dadban kadibna lagu wada heshiiyey in la qaato midii dadbaneed oo ku beesgareysnayd 2016 laakiin wax yar laga casriyeeyo laakiin originkeeda ama beeskeeda uu ka yimid in la raaco midii 2016 sidaas ayaa lagu heshiiyey waxyaaba ayaa iska bedelay oo ay ka mid yihiin labada degmo oo gobol kasta oo doorasho ay ka dhacayso dowlad goboleed kasta ay ka dhacayso doorashada oo laba degmo ah ergadii oo kontini koga ahayd oo laga dhigay 101 101-gaasna ay soo xulayaan odayaasha dhaqanka duubabka iyo ururada bulshada ee isla jufadaas meeshaas ayay ku caddahay waxa kaliya oo laga saxay habraacii u dambeeyey 24-tii bishii maanta ugu dambeysay Agoost cidda soo xulayso odayaasheeda iyo duubabka iyo ururada bulshada yaa hubinaya hubintii awel dowlad goboleedka miyaa hubinayo ma ra-iisul wasaare Roble hubinayo ma cid kale hubinayso ma dowlada shisheeye hubinayo waxaa loo baahday cidda hubinaysa in la ogaado saa darteed maadaama ay tahay wax hoose oo jufadaas leedahay waxaa la isku raacay in dowlad goboleedka laga saaro Roble laga saaro oo loo dhiibo guddigaas oo doorashooyinka ee heer dowlad goboleed oo siidka ah shacabka waxaa laga yaabaa inay ku wareereen ama aysan fahmin ergooyinkaas waxaan rabaa halkan inaan idinkaga caddeeyo musharaxa beeshaas beesha waxaa laga yaabaa inay leedahay 3 kursi tusaale haddaan usoo qaato kursigaas ka mid ah kursiyadaas aan u bixiyo reer quraacaas kursigaas waxaa dooranaya 101 qof oo beeshaas reer quraac ah soo maaha yaa soo xulayo marka 101-da 101-daas oo beesha reer quraac waxaa soo xulaya duubabka odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee beeshaas hoose ee kursigaas kale ee reer quraac ama beelahaas isku tagay ee reer quraac ee kursigaas uu ka dhexeeyo ayaa iska leh waxaana hubinaya in odayaashaas iyo duubabkaas iyo bulshada rayidka ee beeshaas waa siidka saaidiin sheegay dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.